maanta ayaa ahayd maalintii sii ugu dambeysay ee uu tartanka ololaha doorashada uu lahaa xisbiga talada dalka haya ee kulmiye. Halkani waa deegaanka Lavaruur ee hoos yimaada gobolka Saaxiil, oo ay isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee kulmiye si ay cududooda taageero ugu muujiyaan xisbigaasi. Waxaana kala soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga talada dalka haya ee kulmiye oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Soomaalilan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Intii uu isu soo baxanay socday, waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ee ku dhaqan deegaanka Lavaruur, iyagoona sheegay inay codkooda iyo cududoodaba u hibeeyeen xisbiga talada dalka haya ee kulmiye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: dan walba wax ka eegeenna guddoonsaday inay ku soo wareegaan xisbiga horumarka ee kulmiye. Kooxda labaad oo ah koox iyana dhalinyaro ah oo wiilada oo in maxaa haya dhalinyaro fara badana iyagana saasi lamida waxaanu leenahay labadiina qayboodba soo dhawaada walaalayaal, ku soo dhawaada xisbiga kulmiye. Guushii waa dhammaystirteen, cid idinkama lahaa. Maanta laga bilaabo waa xisbigiinnii idinkaa leh, cid idinkama sheeganayso. Soo dhawaada waanu dhawaana dhalinyarada ee xisbiga wadani. Markaan u aragnay in xisbigaas uu ka mid yahay xisbiyada qabyaaladda ka shaqeeya, waxaanu isla garanay aniga iyo rag kale oon ka mid nahay inaanu raacno halkii ay raaceen ciddii aanu meel la joognay aan la dhalanay ee reetokayaha. gaadhsiiyey Lavaruur iyo degmadaba uu ka sii amba qaado oo uu waxa dhiman cidda garanaysa waxa la qabtay iyo waxa dhimani waa annaga. Nin aan waxba idiin qaban reer Lavaruur oo horta in la cidlo laga saxbatimo maaha. Ugu soo baxeen ee ay diyaarka ugu yihiin la geynaya hawshaa loo diyaar garoobaya. Guryaha Lavaruur karaysa waa la banaynayaa. Maxaan ku dhahay weel agab wixii aynu hayno waynu diyaar garaynaynaa. Maxaan ku dhahay dusuud waynu diyaar garaynaynaa. Waxaynu u diyaar garoobaynaa maalintii guushaynu u diyaar garoobaynaa. Foodka codka dadka la eegan maayo, waxaa la eegi doonaa codka hadhow. Codka halkan ka codeeya waanu garanaynaa. Dadkii halkan iska diiwaangeliya waynu garanaynaa. Waan ognay reer Lavaruur inay boqolkiiba boqol kulmiyo yihiin, laakiinse maanta waxa weyaan codka wax walba caddaynaya. codkeennaas hadduu naaqus maan kaasa laga garanaya maya wallaahi bilaash bay soo xidhanayaan baalaha. Marka waxaan rajaynayaa taca badan baynu soo galnay, waqti dheer baynu soo halgamaynay, wax badan baynu soo qabanay. Maanta tacab khasaarka iyo inagu dhicin qof walaba saa isugu soo baxdeen 13 November baynu baahnay inaan isugu soo baxno, inaan isku dubaridno, inaynu maalinta si fiican u muujino awooddeenna. Waxriin Maxamed Kusar.